halkan waa magaalada Dawgaab ee gobolka Mudug waxay sameeyaynaysaa isku tashi bulsho oo dadka deegaanka ay ku dhisanayaan xarumaha danta guud ee loogu adeego bulshada halkan waa xarunta caafimaadka magaalada oo meel hoose laga soo bilaabay haddana maraysa meel wanaagsan taas waxay ku timid isku tashi bulsho sida ay sheegeen qaar ka mid ah gudiga gacanta ku haya dhismaha xarunta caafimaadka deegaanka Dawgaab ma jiraan gacan dawladeed iyo mid kale oo ka qayb qaadatay dhismaha xaruntan haddase ayay u baahan yihiin oo ay dalbanayaan in lagala qayb qaato dhammaystirka iyo qalabaynta xarunta caafimaadka deegaankan deegaankan waxaa ku nool in ka badan 7,000 oo qoys waxaana xarun caafimaad u ah mid dhismeedu socdo halka ugu dhow oo caafimaad ay ka heli karaan waa gaalkacyo u jirta in ka badan 80 kilometer waxaan joognaa isbitaalkii degmada Dawgaab oo deegaanku si isku tashi u dhisay bilowgii oo ah 300 iyo barandadooda iyo masqushooda iyo deedkii hadda qabiyo noo ah intaas waa deegaankaasi isku tashi u dhisay waxaan rabnaa akhbaarteena iyo codsigeena in la gaarsiiyo dawladda Soomaaliya iyo dawladda Galmudug iyo wasaaradda caafimaadka dhamaan in isbitaalkani uu deegaanku isku tashi bilow u sameystay wixii dhameystir ama dhismaha ah ama dawo aan ilaahay daan helin aan u baahanahay in la shaqeeyo waxna la dhameystiro sidaas baan u sanaynaa anagoo ah dhalinyaradii deegaanka Dawgaabeed saaka meesha waxaan u joognaa inaan halay shaqo cabashadana u gudbino hay'adaha ee samafalayaasha ah caafimaadka shaqeeya iyo wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka iyo dawlad goboleed Galmudug iyo dadka muxsininta Soomaaliyeed waxa la baxaa saa u jeedaan waxaan dhex taaganahay isbitaalka deegaanka Dawgaabeed waxa ka muuqata inuu hadda hawshiisa ay qabyo tahay oo isbitaalka deedkiisa dhismihiisa uu dhimay yahay soo kale tahay waxaan rasaynaynaa in la ka kaabo isbitaalka qalabayntiisii iyo in loo helo hay'ad caafimaad oo isbitaalka baahalka la sheegay hawlgelisa waxaan rasaynaynaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleed Galmudug iyo tan federaalka inaan helno baahida caafimaad deegaanka ka jirta ciddaba hay'ad doorasho iyo wasaaradda in loo helo halka hadderna waxaan taaganahay isbitaalka dhismihiisa oo bulshada isku xilqaantay inay macnaha intii tabartooda ay dhisato oo halkaas maraysa meeshaan marka dad badan baa ku nool community badan baa ku nool dad ilaa 7,000 ku dhow waa ku nool MCH male oo waxa weeye xarun caafimaad male oo waxa weeye ii sheego xarun iskool male oo xarun saldhig male baahi badan baa ka jira meeshaan marka aad iyo aad saaka waxaan ka saac codsanaynaa dawladda federaalka iyo dawladda Galmudug iyo wasaaradaheeda oo ii sheego federaalka iyo Galmudug labadaba iyo hay'adaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo kulli ku shaqo kale ii sheeg hay'adaha waliba saaka waxaan leenahay hay'adaha caafimaadka ku shaqo kale inay si dhaqsiya uga soo gaaraan iyo wasaaradda caafimaadka intaba marka waxaan leenahay si degdeg ah dadkan looga soo gaaro waxa weeye omuliso ma leh oo waxa weeye ii sheeg MCH ma leh meel qofka xataa emergency oo gargaarka degdeg ah ma leh waxaan leenahay oo ambalaas ma leh waxaan leenahay marka meeshaan deegaankan meel jira buu ku jiraa deegaan intaas laag oo kama jiraan islaahay Galmudug ama Soomaaliya oo MCH iyo saldhig iyo intaba aan lahayn iyo xarun iskool intaba marka deegaankan intaas laag tuulooyinka yar yar baa waxay leeyihiin MCH iyo iskoolka xarunta iskoolka iyo baak la yiraahdo ii sheeg iyo saldhig iyo intaba marka deegaankan waa arkaysaan akhyaarta sharafta la saaka deegaan aad u baahad weyn inuu yahay deegaankaasna inuu saasaakay ii sheeg xarun muhiim saaka inay ka dhisantaa waa midaas dadka deegaanka isku xilqaameen oo meesha ay marayso oo ii sheeg ay tahay intii dadkan tabartooda ay marayso inay dhiseen haddana waxaan ka codsanaynaa dawladda federaalka iyo midda Galmudug iyo wasaaradaha ku shaqada leh hawshan iyo hay'adaha intaba in dadka intaas halkaas wax soo gaarsiiyo in loo dhameystiro oo sidaa isbitaalkaas si dhaqsiyan lagu furo oo nolosha dejiyo marka aad iyo aad baa mahadsantihiin codsigeena saaka waa inta xarun caafimaad hadda waa hal farmashiya noo furan kaliya oo deegaanka ka furan asagana dhawaan baa la furay marka xarun kale ama isbitaal kale oo u dhow ama deegaanka aagan ku yaala ma jiro waana dad 7,000 qof ku dhawaad baa meeshaan degan deegaankeeda yiraahda deegaanka meesha gudaheeda marka halkaasii maraysa